وحيتا ايش اسكوشاقي مصبيحي ولقلي دالك ايتوبيا انوسن هلكان صوماليا قده هيدا كسحنين صوصي اسمان توبيا دمعي ذي اللحظة بقوله سرجري اي اوضيقي موسبيحية انتي قويال سار سارتي انو عافماتك سسحي اي كلان لوقين ان لقصحي عيدا ورقات ارنتاس مايا مايا ارنتاس مايا ديدني بدينو بيع ماها صليق عيدان بالغا سمينيا صليق عيدان بالغا سمينيا مخاي ودغنتا والا قادر يا ودغتا ما هم يقول العلم أحمد قري صوب اللابي ومنلك لصوب اللابي وحي لسلاسل لصوب اللابي وحاسو دقالة وحي كو قادي وين موسبيحي صحيحي سبينتر ميا بل هو قادي كرا ميا بل هو قادي كرا إتوبيا وعلينا هاي واتكسونتين واسوكسونتين والاي دي سوسيري دمعاس والان يا دحوك قاري وين ورقت صحيحة نقوم قاري كنا دتك وحن بقاعدين هنا دتك غير أفضل دتك غير تقدير دتك وغوي قلبه وحد موجزين شرف علمي وضيالي السياسيين دليلين وحد موجزين شرف بنام بحان وسوليدارت بنام بحان إذنكو إذن لسفية بنام بحان
waxaan sameysiin talaabada qaadin ayuu taageero u yahay waxaan qaadeen talaabo sharafeed waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii soomaaliya ugu muhiimsanayda baddeeda ugu istraatiijisanayda dhuunta ah qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya badda soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas nagama goodo yeerina mayno baddeen inuu beec maahan muuse waxaan leenahay waad ku dayday laakiin waa socon weyn xariif iska dhig xariif muuse xariif ha iska dhiga ha ka laabta baashaas xoogaa sisi baan ahaa yidhaahdo xaaladaydu markaa saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo boqol shay buu dhihi karaayo muusow muusow warkaas ma soconayo waa la diiday ha laga noqdo golayaasha somalilan golaha wasiirada oo yidhi waxbaan ansixinaan arg golaha wasiiradu waxba ma ansixin karaan heshiis noocaas oo kalaana ma ansixin karaan awooddoodana maaha dadka waqooyi galbeed dadka awdal sharaf ay leeyihiin dadka muqdisho dadka gobollada soomaaliya oo dhan dadka soomaaliyeed oo dibadda jira dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhaceeyey qabyaaladaha wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa wixii siyaasada ahay oo aan isku haynay markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa markii aan isku duuban lahayn mid fuuqsanaysaa isku timid itoobiya oo istiri soomaali waa kala googo-an tahay al-shabaab bay ka raayeen dowladdii soomaaliya deyntii waa laga cafisay cagaheeday ku istaagtay markii la rabay dowladda soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu abiy axmed wuxuu furay furin kare laakiin dadka soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan horena waa furmeen guulna kuma gaarayo waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga dalkeenna waa difaacaynaa dalkeenna waa dalkeenna waa dalkeenna waa abiy waxaan leenahay abiy iska soco waxaad noqotay qaswade geeska afrika qaswade isboiler weeye qaswade wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii muuse biixi iyo dadka waqooyiga soomaaliya degan ee somalilan waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen waa ninka gobolkii tigray ka soo jeestay soo baabiiyey gobolkii amxaarada hadda baabiinaya gobolkii oromada oo asaga uu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya oo addisababa duleedkeeda dagaalay ka socdaan ninkaasi waa spoiler waa qaswade waxaan adduunka na taageerana uga mahadcelinaynaa taageerada ayna siiyeen taageerada iyo garabka dalka soomaaliya la garab istaagay waxaan leenahay dadkii soomaaliyeedna waa kuwaas halkaa taagan dareenkooda maanta muujinaya haddii tallaabo ka badan uu abiy qaado tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay hore u qaadaysaa aad iyo aad baa umahadsantiin allahu akbar allahu akbar allahu akbar waa umahadsantiin walilahi alxamdu.